waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Buuxood iyo deegaanada hoos yimaada wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Duale Qambe. Boqolaal shacab ayaa kaga hortagay wasiirka meel u jirta magaalada Buuxood 7 kilometer. Wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada lagu soo dhaweeyey qurulo guud meegaagle sar joogto. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa loo soo gelbiyey magaalada Buuxood, waxaana ka qayb qaatay ciidamada qalabka sida ugaashaaman hubka waaweyn iyo kan yar yaranba. Ciidamada ayaa watay hubka waaweyn oo ay ka mid yihiin BMK tignikada culimowdiin isimo dhalinyaro ururada haweenka, waana soo dhaweyntii ugu weyneed ee loo sameeyo markii loo doortay wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta looga sameeyo magaalada Buuxoodle. Wasiirka iyo waftidiisa ayaa socod ku soo dhexmaray magaalada Buuxoodle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Mustafa Xaaji Cabdi. sugayo Buuxoodle laga sugayo annagoo kugu fudaydeenna kuwaan lan waxaan leenahay waa nasiib dare deegaankana ku walaacina Buuxoodle iyo qurulugu dhexdoodu waa nabad, labaduba nabad bay qaateen, xaggana nabad baa laga qaatay, xaggana nabaddii baa laga hayaa. Hawlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka Mudane Cabdirashiid Duale Qambe oo annagu aan uga soo ka midahay iyo gudoomiye kuxigeenka jaamaca Deeg Cabtan, sida wanaagsan ee ehelnimada ee quruxda badan ee aad noogu soo dhaweyseen aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu dalaynay jascid walba nabad lala qaato ayaa runtii aanu sugnaa. Walaaladeenna waxay nu weydiisanaynaa inay nabad noqoto, dadku nabad ku wada noolaado, arrintu nabad noo noqoto. Inana waxaynu ku dadaalaynaa darafkeenna inaynu nabad meel walba isu taagno. Waxaa intaa inoo dheer deegaankeenna Buuxoodle ama reer Buuxoodle aa ahay deegaankeenna reer Buuxoodle waxaynu u baahannahay inay nabadaynu qaadanay taabo gelino, inay waro adkaato, inaynu habsanka iyo dowladaha ku yimi gobolkan runtii oraamu keeneen sugaalaa kama kadoola oo ka saaro. Waana weeye aad iyo aad baad uga mahadsan tihiin. Annagu socdaalka iyagu wuxuu maagan yahay waxa weeye waa nabadgelyo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam al-amnu wal-iimaan, macnaha iimaanki waxaa lagu horreysiiyey amniga. Haddii imika dhibaato ay timaado oo dhibaato ay dhacdo, masaajidka hore loogu tukan maayo salaadu waa wax gabagabay inaga noqonaysa, soonka inagu adkaanaya, wax cibaadadii ilaahay baynan wax kale iska dayanaan gudanay. Maanta nabadgelyaynu haysanaa cid kasta oo isku dayda inay gobolkeenna nabadgelyada aynu maanta ku naaloonayno ay khalkhal geliso waa inaynu iska qabanno. Bentii waxaa halkaasi kula hadlay boqolaalkii shacab ee soo dhaweeyey wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Duale Qambe. halkan waxaan u nuhay adu nabadgelyo inaanu fidmo kicinno uma aanaan iman. Marka ugu horeysa saasi waa taa, fidnana waxay ka bilaabantaa oo ka bilaabantaa kaca oo dirin oo kaalay oo soo yaaca ummadda reer Buuxoodle. waxaan u sheegayaa oo tusaale u soo qaadanayaa muddo iminka 4-5 sannadood laga joogo, 6-7 sannadood laga joogo halkan Galshaale waxaa ka dhacay dagaal ehli ah oo muddo socday. Cid u soo gurmatay oo tolo ayay ugu soo gurmatay reer Buuxoodle garan maayo. waxaan uga jeedaa oo wax ku taraysay, wax ku dhiirinaysay. waxaan uga jeedaa maanta reer Buuxoodle in tolo ayay lagu hawlgeliyo oo lagu hawlgeliyo waxaan agtooda oo aan u dhoweyn oo nabadgelyadooda lagu jabiyo wax wanaagsan ma aha. reer Buuxoodlena waxay ku ogaan karaantaa wixii Galshaale ka dhacay. ciddii maanta doonaysa ciidamo soo gura, soo kacay, tolaayay markaada may jirin. maantana waxay u jirtaa ma jirto reer Buuxoodle. waxaan odhan lahaa nabadgelyada aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan, mid aad daris ku haysataan, mid aad sokeeyo ku haysataan, iyo mid aad shisheeyo ku haysataanba waxaa wanaagsan inaad ku faraadaytaan. Maxamed Cabdi, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuxoodle ee xarunta gobolka Cayn.